shirkad halwa kismaayo ayaa xarun cusub oo lagu magacaabo Enjoy Fast Food and Cafeteria ka furtay magaalada Boosaaso taasi oo u shaqeyn doonta si casri ah iyadoona loo qalabeeyay hanaanka la jaanqaadaya dunidan casriga ah Enjoy Fast Food and Cafeteria ayaa laga heli doonaa dhammaan cuntooyinka fudfudud iyo macmacaanada kala duwan ugu horeyntii maamulaha xarunta cusub Ibrahim Bisle ayaa sharaxay adeegyada ay bixin doonto Enjoy Fast Food and Cafeteria mashruucan ama kambanigan NGO Fustafad maxaan ku raahdaa waxa asaasay oo ay ka mid tahay maxaan ku raahdaa xaluk Ismaayo sidan la socon xaluk Ismaayo waxa Boosaaso laga furay 1991 shaqaalihii lagu bilaabay aan ka mid ahaa anoo wiil yar ah maanta abowana marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa howlwadeenada xaluk Ismaayo ila maalintaasna de waa uu ku dhex jiray waan kaaga dhawaa marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin howlwadeenada iyo maamulayaasha iyo milkiilayaasha shirkadda marka NGO Fast waxaa looga talagalay waa gruub kamid ah xaluk Ismaayo gruubada ay aasaastay aanay bixin adeegyo ayna hore u bixin jirin xaluk Ismaayo gruub ayay bixisaa loogana talagalay in lagu soo kordhiyo maxaan ku raadaa bulshada intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay mas-uuliyiinta iyo ganacsatadii lagu casumay furitaanka xaruntan cusub iyagoona si isku mid ah u bogaadiyay horumarka ay magaalada ka sameynayso shirkadda Halwa Kismaayo Group iyo dadaalkeedan tisqaaday kambaniga aan cusub leh Enjoy Fast Food runtii waa farac ama wax qabadkii iyo dadaalkii ay sameeyeen Halwa Kismaayo meeshaan waxaan leenahay kambanigan quruxda badan Allah barke idinkuna aaminta dhahay kambaniga allah barakeeyo allah horumariyo irsaaq xalaal allah ka siiyo allah ku guuleeyo waa Enjoy Fast Food waa adeeg aynu u baahnayn dabcan waa bogaadinaynaa waa soo dhaweynaynaa waxaana rajaynaynaa allah subxaana wa tacaalaana uga baryaynaa inuu noqdo adeeg lagu mahdiyo iyaguna ku faa'iidaan mujtamaca magaalada Boosaasana wax badanna u soo kordhiya adeegyo ka maqnaana u suurtageliya runtii waa uga mahadcelinaynaa Halwa Kismaayo Group oo soo kordhiyay mashruucan Enjoy Fast Food runtii magaalada Boosaaso waa magaaladii ganacsiga in marka hal abuurro cusub la keeno oo waliba ku habboon deegaanka waa wax aad ugu baahan yahay kambanigan cusub oo maanta meesha laga dahfurayo oo maaragtay faraca maxaan kuu sheegayay Halwa Kismaayo runtii waxa weeye wax badan bay haddee ka shaqaysaa oo wanaaga Halwa Kismaayo marka runtii waa uga mahadcelinaynaa waana soo dhaweynaynaa allah u barakeeya ana leenahay ugudaaad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno furitaankii Enjoy oo ahayd meel oo ah meel oo casri ah runtiina waxa weeye shirkadda lagu yiraahdo Halwa Kismaayo waxaan ku baranay inay markasta ay keenaan wadanka cusub haddana waxay keeneen shirkadda yar oo iyaga hoos gasha marka waxaan rabnaa waxaan joognaa magaaladii ganacsiga Puntland meerada noocaan ah iyo kuwa ka badan iyo ganacsiga waaweyn oo kalena waa insha Allah waxaan rabnaa in lagu soo kordhiyo marka waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin waana insha Allah xiriir fiicanna waa la yeelanaynaa waana meeshana waa in badan dadka ganacsatadana waa keen doonaa haddii la idmo Abshir Xaaji Maxamed wararka warbaahinta Shabeelle Boosaaso ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.